waaye casharkeennu maanta wuxuu ka bilaabmayaa waxaa loo yaqaano ray diagrams. Ray diagramsku waa maxay? Waa falaadhaha lagu sawiro imageka marka la sawirayo. Imageka waxaa lagu yidhi, waxaynu soo qaadanay casharkeennii u dambeeyey concaveku inay samayso real image, configiskuna inay samayso virtual image. Siday u sawirayaan? Marka la sawirayo maxaa la isticmaalayaa? Waa tan. To draw the image formed by a careful mirrors. Si aad u sawirtid imageka sameeyaan muraayadaha xoodan, use the following rules. Isticmaal sharciyadan soo socda. Muraayadan waa concave, tanna waa convex. Tan waa maxay? Waa concave. Waa concave. Tanna waa maxay? Waa convex. Eeg haddaba ardayo, markaynu ka hadlayno sharciyadooda, sharciga koowaad muxuu ku leeyahay? Afar sharci baa jira, laakiin se saddexda ugu muhiimsan baynu ka soo qaadanay. Falaad barbaralaa principal axiska. Marka la soo celiyana marasa focuska. Waa marka muraayada ka soo noqoto. Iminka falaadhaa blue-gi waxay barbarla tahay principal axiska. Muraayada markay ku dhacdo ee ay soo noqoto halkay marasa focuska. Tana waa sidaas leh. Falaadhaas waxay barbarla tahay principal axiska. Muraayada markay ku dhacdo dib ay u noqonaysaa, laakiin se marka dib loo soo fidiyo halkay goynaysaa muxuu noqonayaa focuska. Marka sharciga koowaad muxuu leeyahay? Falaadhu markay barbarla tahay principal axiska, marka dib loo celiyo ka soo noqoto muraayada waxay marasaa focuska. Waa tan tan. Halkan waa principal axiski, tani barbarla tahay principal axiska. Muraayada ku dhacday. Marka muraayada ka noqonaysaa halkay marasaa focuska. Tanu waa principal axiska barbarla tahay, muraayada ku dhacday dib ay u noqotay, laakiin marka dib loo fidiyo halkay marasaa focus. Marka focuskan marka horeba wuxuu ahaa virtual focus oo falaadh beenaa sameeyay. Qodobka labaad ama sharciga labaad. Waa falaadh martay focuska. Markay muraayada ku dhacdayna dib barbarowna noqonaysaa principal axis. Bal falaadhan halka ku soo horeysa waa tan halkani. Halka ay martay ku soo dhacday waa maxay? Waa focuski. Kana waa maxay? Waa principal axiski. Kaasina waa maxay? Waa principal axiski. Kaasina waxa weeye waa principal axis. Waa principal axiski. Waa line ka blue-ga. Markay ku dhacday maxay sameysay? Dib ay ula noqotay barbaro. Arrowgaas ku tusay inay dib barbaro ula noqotay. Waay tan kale sidaas laagaad waxay ku dhacday muraayada dib ay barbaro la noqotay principal axiska, laakiin markii dib loo fidiyo halkay goynaysaa waa maxay? Waa focuska, waana virtual focus. Tani maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay array waa falaad basis through focus. Falaad waxay martay focuska. After reflection noqod dabadeed isbaarra waxay barbaro la noqonaysaa principal axiska, wata falaad halkaasay soo martay. Kabaad waxay dib barbaro noqonaysaa principal axis. Tana waa tan. Halkaasay ku dhacday waxay dib barbaro noqonaysaa principal axis. Hadii dib loo fidiyana ee focus ka maraysa. Way. Teeda kale rule-ka saddexaad ama sharciga saddexaad muxuu ku leeyahay? Sharciga saddexaad wuxuu ku leeyahay ardayow. Sharciga saddexaad muxuu ina leeyahay? Waa tan. Falaad ku soo dhacday boolka loona celiyay waxa lagu leeyahay ray strikes the ball is reflected. Falaadhani halka waxaynu hore u naqaanay waxa la yiraahdo ball ama halkanba. Falaadhani waxa ku soo dhacday barta loo yaqaano ball. Waxa ku soo dhacday barta loo yaqaano ball. Xagasha ugu dhacday xaga la mid ah kaga soo noqonaysa labada angle waa maxay isleegi? Wata angle I equals angle R ay ku qorantay. Ray falaadh ku dhacday ball. Dibna loo soo celiyo. So the incident ray and reflected ray makes the same angle. Falaadhan halka soo yaraa wax yaraa ku tuso. Falaadhan waxa ku soo dhacday boolka. Soomaarkasan wata. Falaadha baarkiinay tahay waxa ku tusi aerogas. Waxa ku soo dhacday boolka halkaas. Xagasha ay ugu dhacday xaga la mid ah kaga soo noqonaysa. Marka labada xaglood waa maxay? Way isleegihiin. Tan kalena ay falaadhan waxa ku soo dhacday inay tii ku soo dhacday tahay aerogas ku tusay. Falaadhaas waxa ku soo dhacday xagasha. Xagal waxa ku soo dhacday boolka. Halkaas waxa ku noqonaya waa boolkii. Xaga la mid ah kay ku soo dhacday bay kaga noqonaysaa labada angle marka waa maxay? Way isdeeyay. Marka maxaa lagu yiri ray waa falaad strike ku dhacday the ball is reflected dibba loo soo celinayaa. So that the incident ray and reflected ray makes the same angle with the principal axis. Principal axis markuu ka yimid incident ray iyo reflected ray waa same angle bay la sameeyeen. That means labada xaglood waa maxay? Way isdeeyay.
صدح لا فلارات وصدح لا فلارات أي واحد بقصة وراي وفلار principle axis كبربرلا مركز سوق الله سنتها برا سب focus فلار focus كمرتي دي بربرلون قناة سب principle axis يا فلار إنت هاي بول كقول عدد حاجة شيء يقول عدد من لا مدا كقصون قناة صدح لا شرعي وصدح لا شرعي فلارها القصة وراي عشان كحجين قاتل قناة هدي له هلا تيب البه كندي هلا تيب الكنوع قصينية بوز هل كوا أبشر جيالو يا هل كوا إيميج كقصة ما يسميه نوع أو إيميج كنقطة أيه يسايس إيميج مركب position of the object وأبرت هو object جيالو position of the image وهل كوا إيميج كقصة ما يسميه nature of image ونوع أو إيميج كنقطة أيه size of the image نا وحجم جا إيميج بالعرض يا واق والو وش يجي مر والبا مركب object تاجي between F and C F and C محيكلين صايرك F and C محيكلين مركان F and C كهلا يو وكا لين كسوة برينس فلكسيسكي لين كسوة محي وبرينس فلكسيسكي هل كسوة حوي وبالكي هل كسوة فوكسكي هل كسوة محي و C or center of curvature object مركب هل كتاجي وكا or position of the object محل يقول object جيبا محو تاجي محل يقول between F and C image kan ku samaysmaya beyond beyond it means what am I what behind wuxu ku samaysmaya behind si meelahan kala ku samaysmaya image key why what real wa huma krona inverted forara intaas waa aanay diminished waa yaraado marka object u taagay C F dhexdooda image wuxu ku samaysmaya C dabadeeda oo ino sawir doona mid C dabadeeda ku samaysmaya image kaas waa mid runa waana mid forara waanu yiri waanu yaraaday diminished waa yaraaday weey waay nooc kale markaan u gudbo eeg artayo marka object gudaba taageey beyond c waa kan object halkaas uu taageey beyond c sawir baabale gud ta falaanad ku sawir sawa kuwa salaan hadaan imi qasiir rafli oo sawiro falaadaas bris wal access ka barbarla tahay waa taa kubad ba soo qaato maxay marasa focus falaada labaadan soo qaateena waa maxay waa falaada inta ay focus ka martay falaada labaad ee soo qaatay waxa waa taa inta focus ka martay dib barbaroon uu la noqono subrace falaxis labadii falaada halkaas ka geeyay halkaas ku sameysmay image halkaas ku sameysmay maxay image key way halkaas ku sameysmay image key labadaas qoraal aan saxo kan waa enlarged kan waa enlarged ana wa diminish way ek hada bartay object marku daba taagay c image is aku ko samaysmay between f and c okwa this is the image okay image halkaas ko samaysmay okwa object marku daba taagay between beyond c beyond c bu daba taagay sama image ku ko samaysmay between f and c marka image waa wa real waana inverted waana diminished u yaraada ki horana ma waha waa enlarged way object markuu taagay at c walaa gartayo object wuxuu taagay at c object in wuxuu taagay at c buu taagay halkaas waa f halkana waa c object markuu taagay at c taan ooda ku dul qoray waa object object haduu taagay at c image kuna wuxuu ku sameysmaya isla at c uu ku sameysmay image kina halkaas ku sameysmay roughly hadaan u sawiro waa taa waa flat principle axis ka barbarla mara sa focus iyo mid intee focus ka martay dib barbarro la noqotay principle axis labadii falaadood hargeyska gooyeen halkaas iska gooyeen image kina ku sameysmay maxay isla achieve ku sameysmay xisa dhamaan u dhigan doona hadii la hayda image kina waa maxay waa real waa run inverted u for same size object-ga iyo image-ku isleegi case-ka afraad waxa object-ga haddu taagay at f image ka hukuk sama ismaya infinite pare pare object ku tagi object giba wuxu tagi at f halkaas waa focus halkaasina waa z center of curvature object marku tagi at f image ka hukuk sama ismaya infinite infinite macnaheedu waa meel aan la arkayn marka falaada sawiraya waa kuwa falaadin tii mid xisa ka tagtay barbarala principle axis ka focus ka maras iyo falaadin tii ball ku dhacdo xagasha ugu dhacdo xaga lamida kaga soo noqonaysa labada falaadood baa sawir labada falaadood waa barra
laba falaadooda baaraan hadii hore loo fidiyeenay isma goyneen hadii dib loo fidiyeenay isma goyneen marka imagekaasi wuxuu noqonayaa markaa infinitive ku samaysmay mar haddaanu yahay infinitina lama caddayn karo waxa uu yahay inuu real yahay inuu inferted yahay inuu diminishing yahay waaye maxaa inoo haray tumor cases baa inoo haray tumor casesna waa maxay objectgii baa wuxuu taagan yahay objectgii ayaa wuxuu taagan yahay walaa gartay objectgu markuu taagay at infinity objectga meel fog taagan wataa waa marka lagu eegayo tusaale ahaan telescope-ka oo kale imageku wuxuu ku samaysmayaa halkaas waa sii halkana waa imagekii baa ku samaysmaya focuska falaadhahaasaa samaynaya balaag falaadhaas wataa iyo falaadh inta ay focuska martay dib barbaroolo noqona subprincipal axis labadii falaadhood halkii iska goyen halkaasay iska goyen waa kuwa labada falaadhooda soo galay labada falaadhooda soo galay waa labada falaadhood waa barral waa iska rafli excuse me waa iska rafli halkaas waa focuskii halkaasina waa center of curvature waaye falaadhaas waxaa ku dhacday boolka xagasha ugu dhacday xaga lamid ee kaga soo noqotay falaadha labaadna waa tan waxay martay focuskii waxay dib barbaroolo noqonaysaa principal axiska labadii falaadhood halkay iska geyeen halkaa falaadhahani lama yaqaano meelay ka yimaadeen waa barra waxay ka yimaadeen shay yaala meel fog imagekiina halkuu ku samaysmay halkaas si rafli aanu sawiran xiise dambe aynu sawiri doono haddii la helo marka imageku objectgu markuu tagay at infinity imageku halkuu ku samaysmayaa imageku wuxuu ku samaysmayaa at the focus waa real waana inverted waana diminishing waa mid runa wuu yar waa rogan yahay waanu yaraaday objectgu marka uu taagan yahay waa kayska keliya virtualka objectgu markuu taagay muraayadda ama boolka iyo seeg objectgii baa halkaa taagay halkaas waa focuskii halkana waa boolkii labadaa dhexdoodu taagay falaadh baa madaxiisa ka tagtay waxay martay fox falaadh labaadna boolkay ku dhacday xagashay ku dhacday xaga lamid ee kaga soo noqotay labadaa falaadhood markaa dib u fidisid halkaa iska gooyaanba ku samaysmaya imagekii imagekan ay falaadhaha dib loo fidiyey sameeyeen ma real image baa mise waa virtual image imagekaas imagekan waa maxay waa virtual image oka falaadha baynaa sameeyey waa virtual image marka objectgu markuu yaalo focuska iyo boolka dhexdooda halkaas waa focuskii halkaasina waa boolkii objectgii halkaasuu taagay labadaa dhexdoodu taagay imageka halkuu ku samaysmayaa behind the mirror muraayadda dabadeed waa tan xaggan oo ka maraya waa virtual waa mid beena upright kor baanu taagay balaag inuu virtual yahay waad aragtaanoo dee falaadho beenaa sameeyey waxaana waa falaadho dib loo fidiyey waa falaadho dib loo fidiyey waa enlarged waanu weynaa haddaba arday haddaan soo khulaaseeyo tablekan soeg objectgu markuu taagan yahay f iyo c dhexdood f waa maxay waa focuska cna waa maxay center of curvature imageku wuxuu ku samaysmayaa beyond c ama behind c imagekaas waa real waana inverted waana enlarged real waa run inverted wuu fooraa enlargedna wuu weynaaday objectgu marka uu taagan yahay beyond c imageku wuxuu ku samaysmayaa between c and f wuxuu ku samaysmayaa between c and f waaye waa real waa run inverted waanu fooraa diminishing waanu yeriyay labadan waa isku obasa marka objectgu markuu taagan yahay between c and f imageki muxuu ku samaysmay beyond c marku objectgu taagay beyond cna imageki muxuu ku samaysmay between c and f lixdan case laba waa isku obasid labana waa isku obasid labana waa separate labadan koobaad waa isku obasid cdani waa separate objectgu markuu taagay at c imageguna muxuu ku samaysmaya at c waa real waana inverted waana same size real waa run inverted waa foorora same sizena waa isla sizekiina objectgu marka uu taagay at f imageku muxuu ku samaysmayaa infinity balaag markuu objectgu taagay infinityna imageku muxuu ku samaysmayaa at f labadaasina waa case four iyo five waa isku obasid case one iyo two-na waa maxay waa isku obasid case three iyo case sixna waa maxay waa separate objectgu marka uu taagay focuska iyo boolka dhexdooda waa kan u dambeeya focuska iyo boolka markuu dhex taagay imageku muraayad dabadeeda ku samaysmaya waa virtual waa upright virtual waa been uprightna kor buu taagay waana enlarged waay cashirkeennu halkaasu inoogu istaagay